daawadayaal dun meedi ayaa nagala socotaan weli waxaan ku suganahay abaay dhaxan gaar ahaan maalinla beach waxaa halkan taagan macalinka halkan sidoo kale master sambuus on the beat atooshare iyo sidoo kale laacibka ugu da'da yar xidiga ugu yar abaay dhaxan ayaa nala joogo soo dhow ustaad qurba joogta la hadal luuqada adiga maadaama aad macalin tahay waxaad dhahdaa qurbaha ka soo taga maalinla beach imaada iyo muqdisho haye master sambuus maalinta kugu horeysa waaye aad halkan timaado laakiin waxaan aad ugu xumaa adigoo tartan cuno inta ku gelin oo laacibkan u bixin inaa baxi usmaan dhib ma leh cuno in iska cuno waxba micnaha ma dhalayso daawade himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda yurub riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada maanta waxaa jooga meel dhahay abaay dhaxan maalinla beach safiican maalinta ugu horeysa aa imaada waaw soo ujeediinta gadaasheyna waxaa jirto baddiyaa jirto aan dhabahay sida wacno wanaagsan aanan soo dhawaysan idinkan isla mid ah haye ciyaaryahaanka ugu yar waaye waa xidig mustaqbal leh wuxuu ka mid yahay dadka halkan usoo damaashaa tagay la hadal asxaabtaada haloo maxaa waa salaamiya maxaa ka mid ahay ciyaalka abaay dhaxan gaar ahaan maalinla beach haye waali salaamina kusoo dhawaada abaay dhaxan waa garta meeshaan ka waran kaluun fireeshad cunto waa hadli la'da xataa qubaa xataa diyaar waa gartay qaramanoolyaasoo duwanba qaraa xataa nadiif waa markoo ka imaadaa doon maraacda adiga doona daraada ugu dambeysa kulaaya ku dhee haddii laguu keena ka wara cunug ciyaal wubi ee meel dawaal waa ku saari kartaa adi ciyaal badeedaa tahay ciyaal wubi ciyaal badeed turxays dhammaan baddaa ka dheeraa laakiin waa gartay waxyaabaha halkan aad ku jeclaatay maxaa ka mid jawigan qabowga eh haye jirkaaga daadoon oo coron fiiriski jaaxa marka soo baxay laakiin meesha hadaa imaatid naqaskii wax walba iyo adiga hergibkii wax walba ku furma hadda adiga baddaad ka soo baxda baceeda kaa muuqdo shacab badanaa jiro oo aan halkan ogeyn oo waddan ka maqan maxaad ugu baaqaya inay soo dhowaadaan soomaaliya asalaamu calaykum isbitaalka soomaali siiriyaan waa umahad celinayaa alxamdulilaah dabiibkii maanta laygu suubiyey waa ku guuleystay aana oo yaaban oo isbitaal meelaana tegin oona lahayn oo la dhahay dibidda aad meelahan wax lagaama qaban karo anigii oo iska yaaban maxaa suubisaa isleh aa islaan dariskeyga i tiray walaalay meeshaas soomaali siriyan aa la sheegay maamadaas imaaday ilaaha daawi igugu daray walaalaha muslimiinta kale ilaahay ha kusoo toosiyo kusoo rida ayagana
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتورة صفا سرميني، أخصائية بأمراض النساء وجراحتها من مشفى الصومالي السوري في مقديشو. مقعيقو ودكتوريسا صفا محمد وحان أهي نخترد ودلتي دلك سوريا وحان كنت تخصصي عذرها هواينكا قلي ماذا يدل ماذا وحن مدلل باتن سنة كوجود جري هوشن عافمات وحن كسو شقيي دلال فربضن الدنيا وحن ها تنكه الجلا إسبتال كسومالي سيريان هسبتال يكوي الله مجال ذا مقدشو وحن هلكن وجوجا عاونتا هواينكا سوماليات انت بدن هواينكا وحسو وجهها دباتوين حلي ذا جور ككهر يكذب وحن ديار وهاي إن أن كها قبترة بهيها عافمات أي قبان هو يينكا سوماليات وحن كدوين دونا دلملا أنت دوين تا دعسك كبعنتا وكحنتا ضعيفتي دوينتا عادة وراركا كاذي بحثتك بربيوتك إيا برادة منك ليك بحا فرستة تبوين كحرمي ليك لأنتا إيا للانكا كسا ما اسمه منك دي بديسا وحان مر وليبا ديار وهاي إن آن دبولو باهي كستو كسابسن هوينكا. هاي ما تم قدش عدي وان قرت وحيا وعدي قاعد شعترة اتخان مجرتا هاي قلت شعترة عدي لك هاي مستر سمبوسك ورا عدي لغوبة المعلومة الوهاكو ساري كرتا سفيعا سفيعا هاي ها مستر سمبوسة دالة مسللي فوال هاي داوض يالوات اجيدان هل كانوا حاكونو الشعب ادو فربضان اسلامر كان قلبي فران كفتن بضان دور دور ايا نقل صعوتين كاميرا دي قدودو ايا كاقا وحان ايدي لنا هاي هل كلك ايمو قلقل غصو ياعو سيدا سينا يتقل